waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in noola sheego waa jeclaan laheen macluumaad sugan oo ay shabeelle helaysa ayaa sheegaya in xildhibaano badan ay mooshin xilka qaadisa ka gudbiyeen ra-isul wasaare xamse cabdi bare iyo xukuumaddiisa oo shaqaynaya muddo labo sano iyo bar ah balse uusan weli ka qaban guddoonka baarlamaanka oo kor loo hayo mooshinkaasi sababo la xidhiira cadaadis ka imaanaya dhanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud <might> macluumaadku waxay itibaaxayaan oo intaasi ay ku darayaan in mooshinka ka dhankaa ra-iisul wasaare xamse ay horkacayso gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka xildhibaan sacdiye salaad xaaji samater oo iyadu uu khilaaf muddo soo hursanaa kala dhexeeyo ra-iisul wasaare xamse maadaama uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha waxaa ku simo madaxweyne dastuuriyan ah gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aaden madoobe mana gudoomin karo kulammada golaha shacabka madaxweynaha oo maqan hase ahaatee gudoomiya sacdiye oo la rabay in ay shalay guddoomiso booskiisa ayaa sida xoguhu ay e sheegayaan loo diiday waxaana shirguddoonka ahaa labada ku-xigeen ee golaha aqalka sare ilo lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale shabeella u sheegay madaxweyne xasan inta uusan bixin in uu maalmo ka hor la kulmay sacdiye salaad xaaji samater isla markaana uu kala hadlay in ay ka laabato mooshinka ay ka wadda ra-iisul wasaarihiisa hase ahaatee aan la ogeyn waxay isku afgarteen madaxweynaha iyo guddoomiyuhu waxaa sidoo kale jira warar xooggan oo sheegaya in sacdiyo salaad qudheeda ay filadu qalqaalinayso sidii looga tuuri lahaa xilka gudoomiye ku-xigeenka koobaad bacdamaa ay buuq ku furayso ra-iisul wasaare xamse oo saaxiib la ah madaxweynaha qaranka waxaa kale oo arrimaha ku saabsan mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wada gadaal ka riixaya sida wararku ay sheegayaan xildhibaano ay deegaan doorashada u tahay puntland kuwaas oo uu lix iyo labaatanka bishan madaxweyne siciid ku casuumay garowe iyo ka qaybgalka kala fadhiga konton iyo shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi xildhibaan cali mahdi oo hogaaminaya xildhibaanada puntland u socda ayaa sheegay in sharciyan ay tahay in madaxda qaranka mooshin laga keeno haddii lagu helo xilgudasho la'aan

waynadhici jirtay o markastagaa naumoadgndoorashadu ina qbdadhinaca kale xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa sheegay isna in guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ay qaban karto mooshinka ra-iisul wasaaraha ayna sax ahayn in arrintaasi darteed aysan u imaan guddoonka shirka mooshin asaga ma qabto waa qabtaahe ma saxiixo mooshinkana xildhibaana iskaleh oo saxiixa haday jirto inay xildhibaana mooshin ay saiixeen oo ay ka qabata hada jirto waaaway sharci waaye ma aha inay maqnaato mmooshin la saxiixa oogudmi abaa gudoomikuxigeenooaad ay qabata nigma maqlal waaar xamse cabdibare waxa uu ka tirsan yahay xisbiga u b d ee madaxweynaha waxa ayna siyaasiyiintu inta badan ku eedeeyaan in uusan marna yeelan karin mowqif siyaasadeed oo uusan madaxweynuhu la ogeyn maxmd sofaneabelt vmqio shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah